شكرا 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 شكرا. ان غبايه بابان او استبا سخودا ايا كيميد غوبلكا ما شاء الله تبارك الله وان لا يكشرفاكو كراميهو ان ولي اي سو دعدعايدين في فيسبوك وحان كو سو قريغيغا سومااليد هلكي او بركدا بدنيت علشان او ان اوجهيدو هلكي لغا هجومي غمايستياشي عدعدا رنتي مغالا ملغهيده يا مسبكيده باله كو شرفان وحا لغا يابا اني ددكو ارغتي كلا دوان كا هيستان ان لكن رنتي ان ميل الهي شرفيو كراميهي انا هي انت ددكو موقته كا قيمه بدن أبوانذا صحفيين تا أقويهن كا علماء الدين كا هؤلاء كا يدل يردا بو هادله يمرت شرف تتميد با وحنكو سلام يا قف والبمنصب كي يمجع وكتشوجا مذا شتر بعد سلام حالي با شيغو انو دانو وحناي غبا دولكيدينا كا تاغتاي دولكيدينا جوغتا دولكيدا او بادان نو سكون دونتا ان شاء الله باذن الله الكريم وحن لا ماغاي او ان مخا ليرادايي انيغو ان ترتن كا قيب كا اهين بوغادينيا اوديا شرنتي كامين نكون دونا ان ان تخ ان ان اوغو سو جوابي ابو ان قيمه بادان او رير بو هودلا ابو ان داير ابو ان دولت او رنتي runtii isku darsaday la soo aad u ajeeba in inuu ka soo jeedo magaalada buu hoole oo kamida meelahan geeyiga Soomaalida ugu jecelahay iyo runtii inuu yahay abwaan intiisa ku qiimo badan maasha Allah tabaarakalla gabaygu abwaan dawlad soo tiriyay waxa la yidhaahdaa halkii gaahir ka maasooday iyo madashi gaarooda adiga muqdheer ay ku koray meel barwaaqa waan gobolka iyo abwaan dawladda bogaadinaya ilaa idii sharafay idii karaameeyo masruxii iyo abwaan dawlad masruxii min shukran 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 aan gabayo badan oo istaba socda ayaa ka yimid gobolka ما شاء الله تبارك الله وان لا يكشرفاك كراميهو غويدا ابوان دولد وي فربدناينا وحا كميدا هودسي من هاوين كو دنباي اوغو سريسا ادر ماتن تايوان كول لا يكشرفاك كراميهو ان كو فرحسنين انغو مسافده انتنا اسو جيرنا كو مهد عليو وحا جيره غويان غويغا اوغو سو جوابي لا يراهدو هلكي غاير كما سوداي مدشي غارودي اديغا مقدهر اي كو كوراي ميل برواقا غويغا ري لا وداغي دونا gabayga waatan hakiyay mudiyada dheeraade muraadkiisa waatan in gelinayaan meel dhigaye laga masa marmo barbar mi gambay mane aan soo mariyo waa dhaqan goobeed muruhu geesay murtidaadu waa dhaxal weey oo la maaneecine miiti baxnaan dhalay murtidaadu waa dhaxal weey oo la maaneecine miiti baxnaan dhalay ميدي بحنان دالي يا مرتي سما واد ميدي بحنان دالي يا مرتي سما واد مرحوم كي اسماعيل مريو مرحوم كي اسماعيل مريو مقاويرتي اودن مرحوم كي اسماعيل مريو مقاويرتي اودن ميد ملغاهي عمبر نوح لهي مد سمانتو ده قالو دو حلكو مرين جرا ددنا كما شاي ميغنا غيان باتي يا مدخده سومالي اديغا معبوتالكم اي مال قبينا ده adiga macbuudka halkumay maal qabeenade mudankii garaadada tolka rabbigu maamusiye gumaystaha rugti maagtay ee taleef mudnaanteeda wudwud mansabkeedii iyo maamulka cayn jooga mugweynaanta boo amay laaminanka laas aano maanka deeqay heegaale iyo muddo karbu hoodle ninka geel kuma iracay ninka geel kuma iracay dhigii uu ka murayay adiga macbuudka halkumay maal qabeenade maqaawirta adiga ka yimid oo ma mooganiye muqo jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye
ما شاء الله يدوك مولا نغو بيري فرنشكو مركو قيب سبو مذيبا قيب قاطي مرة واحد نفركي فردها مرة واحد نفركي فردها وغمروك شاكتي ميداما لمنكي وقالي قال كمروك تيسا حرية دان مالي نايه ما انت شرفتين موقو تركي ماكو قالي مقع ويناي الترسيط وحكو مركادو الله ما شاء الله tirsiintu waxay ku martaa adduun lama hadshaaye muhibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaaray sir loo soo maleegay markay heertay magaceena waga dameeraha kale kama khalkhal jirna daraawishta haddii ku soo fadhiisato masha allah maalayna iyo maanta sharafteena muhibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaaray sir loo soo maleegay markay heertay magaceena maangaab markuu qaybsamay inimo moos heertay seelayaasha loo magac baxshay dalka loo maacmaacay reer waliba magaaladu lahaa xaday muftaaxeeda madaxweynayaal boqol ku dhow loo mishxaradayay maantii ilaa maalintii la ismushkiladeeyey foolhallowga maandeeq kuwaa weli u meeraaya maskaxdiiyo raggaa lagu baxsaday mooraalsamidooda ee lagu majeertaa ku dhalay eebbe mahadguyo iyo tixda iyo miduu runi miskeedaay ana inaan mid ku qalanto oon gabaygu meel seegin ismacnayntu waa faan haddaan lagugu maansoone meesha aad joogto iyo lamaan dhawagahaaga muraaqada dhigaa uu qabaa maalin iyo leyle muqdisho iyo kismaayo ilaa magacsanay gaaris ismaayeel lamaan dhawagahaaga mahuraanka gaalka ayay iyo midug dhammaanteedba magaalada garow iyo ilaa mawlac sharafaadka meeshii cadaadiya ilaa madaha reer dhoobley masnadii goda iyo ilaa tan iyo mooyaane qoraxay macaariif tagto maal ku dhaqanaysa mugweyn jarar malkada faafan iyo maaxatiya ceelis maadayaasha boorame ilaa marinadii saylac mayd ceer gaabiya ilaa badaha maalkooda masaafada dhexdeeniya ilaa maandhawagahaaga kumanaan madhuuna fadhido oo ma mooganiye miduun baan ku leeyahay raggaa imaagaya oo idile rabbi baan u magansaday hoggaan qiimaloo mudane haddii mawla isukeen calfoo nolosha meel gaadhno waxay mahadin doonaan xigtadu midhaha qoyskeenna haddiise aan kala midnoon kale maqaam aadno oo midkeennaba canaan kuma lahee qadar ku meeleeyo mid gacalka wada dhowrto oo saba marshaysiisa guri lagu mushaawiro tolkuna farax la muusaado oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto martiduna ku soo yirato oo ehelka maamuusta nin rageed mar waa kaabta ee gabar ku minaysa laga yeelmaca raaliyadu waa muftaax jannee annaynan ducan kuu mutaxaya inaad marwaha leeshaaye ii soo mar faataxa inaan helo mas-uul fiican mar labaad baan bandhigaya gobolkaba bogaadinayaa